kula wacan daawadayaal meel bad caalamka ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno xaaladda dalka Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalo ka socdeen iyo soo noqoshada xafiiska uu dib ugu soo laabtay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali kadib markii uu ka soo laabtay furimaha dagaalka. Barnaamijkan waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Maxamed Cabaas. Maxamed, ku soo dhow barnaamijka. Cali saaxiib, waa mahadsan tahay. Adoo mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaya barnaamijka. Ra'iisul wasaare Itoobiya waxa uu ka soo laabtay furimaha dagaalka kadib markii guulo badan ciidanka Itoobiya ay ka gaareen ama horumar badan ay ka sameeyeen dagaalka, bal soo noqoshada Abiye iyo xaalka Itoobiya si hordhaca. Sidaad sheegtay, Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed muddo 2 toddobaad oo uu furimaha dagaalka joogay kana bilaabay dhinaca deegaanada canfarta furimihii ahaa, maadaama oo dhinacaasi uu ka fududa markii loo fiiriyo deegaanka amxaarada furimaha gobolka Woolo oo kaleeta ka fura, sababtuna ra'iisul wasaaruhu culayska ay TPLF soo saaraysay dhinacan maadaama ay magaalooyinka caasimada ay u dhow yihiin ama ku furan yihiin kan canfarta uu ka bedelaa. Sidaa darteed buu ra'iisul wasaaruhu markii hore deegaanka canfarta ku horeeyey, halkaas oo dagaalkuna uu ka qara yaraa markii loo fiiriyo kan hadda socda dhinaca waqooyiga ama amxaarada xaggeeda ka socda. Kadib maalmo uu xaggaa ku sugnaa, guulo kala duwan ay gaareen hubkii ciidamada militariga canfar lagu wareejiyey, maleeshiyaadkoodii iyo shacabkoodii iyo ciidamadoodii gaarka ahaaba ay dagaalka galeen. Guulo kala duwan ayuu ra'iisul wasaaruhu halkaasi ka gaaray. Kadib maalmo oo intuu soo hadlay uu yiri guulaanu dhinacan ka gaarnayna waa kii dhinaca deegaanka amxaarada u soo gudbay. Maalmo kaleeto ayuu halkaasi ku qaatay oo marar kala duwan uu iyadana warbaahinta Itoobiya la hadlayay oo uu isu bedelayba afhayeenka ciidamada militariga waddanka Itoobiya sidii muuqatay, sababtoona ahayd cidda keli ah ay warbixinaysay. Inta badan markii laga reebaa baanduulaha ciidamada ee Balaja oo isaguna marmar TV-yada isagoo gudaheeda kula hadlay, isaga ayuu ahaa qofka warbixinadaas bixinay. Ra'iisul wasaaruhu marka dagaalkii markii uu istaagay ee isbedelay ee intii badnaa deegaankii canfartana ay ka bixeen TPLF, deegaanadii kale amxaarada ee gobolka Woolo iyo koonfurta Gondar ay ka haysteen ay dib uga laabteen oo tikray isbedel dagaal istaraatiijiyadeed ay sameeyeen sida iyagu ay ku doodayaan, ayuu ra'iisul wasaaruhu dhisaba ku soo laabtay shalay. Wuxuuna shaaciyay wajigii koobaad ee dagaalku inuu joogsaday, uuna dhisaba iyo xafiiskiisa uu bulshada ugu adeego uu dib ugu soo laabtay. Marka dagaalku guud ahaan marka aan fiirino, isbedel ayaa hadda jira. Isbedelka jira waxa uu yahay culayskii faraha badnaa ee dhisababa la soo saaran yahay TPLF. Inta badan dagaalka waxaaba ay guulaha ugu waaweyn ku gaareen waxay ahayd propagando oo reer galbeedka ay adeegsanayeen warbaahintiisa, madaxda reer galbeedka lafteedu ay dowladda eedeymo u jeedinaysa iyadoo xaaladu sida markaa muuqata ee dadka la tusinaya aysan ahayn, iyo madaxda ugu sarreysa TPLF oo iyaguna warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamkaba warbixino kala duwan oo guulaha ay gaareen oo qaar ka mid a aan la xaqiijin karin haddii ay dhacday guulahaasna hadda ay ka muuqan lahayd ay sheeganayaan. Waxyaabahaas yaroon marka waxay ku tusinayeen in dagaalku sida laga sii dhigayo kolkii hore uusan ahayn, laakiin wax walba waxaa bedelay bixitaanka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Waa mahadsan tahay Cabaasow. Dagaalka Itoobiya waxa uu socdaa sanad iyo xoogaa, reer galbeedkuna waxay taageerayaan TPLF. Reer galbeedku maxay u taageerayaan TPLF oo uga soo horjeedaan xukuumadda Abiy? Dhowr qodobba. Horta, si marka la fiiriyo dagaalka qaabka ay ugu jiraan reer galbeedku, inay dhexdhexaad iyo waxa weeye hawshan ay iyagu maslaxa ka rabaan bay muujinayaan, laakiin ma aha sidaasi. Waxaa jira wax daaha gadaashiisa laga wado oo ay ku tusinayaan oo daliilo cadcad loo hayo tallaabooyinka ay reer galbeedku qaadayeen weliba dowladda Mareykanka iyo dowladaha reer Yurub. Waxaa ka mid ahaa kolkii ay dowladda Itoobiya marar kala duwan sheegtay in reer galbeedku ay TPLF u janjeeraan aysan arrintan dhexdhexaad ka ahayn. Waxay samaysay dowladda Itoobiya ku celcelisay reer galbeedkuna ay arrintaas iyada iska fogeeyeen. Tallaabooyinka ay qaaday waxay ahayd in hay-adaha jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ee gargaarka gaarsiinayay deegaanada Tigrayga la yareeyo, la hakiyo, baariteenno dheeraada lagu sameeyo, airportka ay caalamiga ah ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa, hay-adaha ka soo degaya iyo cidda ka baxaysa iyo cidda imanaysa, wax walba waxyaabahaasi oo dhan waxay soo bixiyeen awooddii TPLF inay daciiftay. Taa beddelkeeda waxay soo bixiyeen hanjabaadaha kala duwanaa iyo mar walba in hadallo kala duwan ay reer galbeedka ka soo baxayeen oo liddi ku ahaa dhinaca dowladda aana dhexdhexaadna ahayn. Xaqiiqada marka meesha ka jirta waxay ahayd in reer galbeedku ay dhinac jireen. Sababtu marka dad badan baa isweydiinaya. Sababta ugu horeysa dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay ka hadlayaan waxay tahay in dowladda Itoobiya ay dhaga adeeg badan sanadihii u dambeeyey 2018 markuu Abiy Ahmed xilka la wareegay, wixii ka dambeeyeyba isbeddel weyni inuu jiray. Isbeddelkaasina uu ahaa wadamadii reer galbeedka in
oo ka xarka goostay oo aan ognahay inay Ethiopia hawadin jireen oo loo yaqiin Israa'iisha Afrika oo waxa weeye saameyn aad u ballaaran ay ku lahayeen waxay taasi keentay in uu Abiy Ahmed ka xarka goosto reer galbeedkii oo uu Shiinaha oo xilligan Afrika saameyn badan ku leh reer bariga aado aha uu dhinaca reer bariga aado oo saameyn badan Shiinaha dhaqaale ahaan iyo muddooyinkan dambe inuu Mareykan kula tartamo si cad u goostay qaarada Afrika inuu dhinaciisa aado ta beddelkeeda iyadana uu Ruushka oo kale taasna xiriir la yeesho waxyaabahaasi oo dhan ba marka waxay keenayeen in Ethiopia la cadaadiyo oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed mid kale meesha ku jirta waxa weeye dad badan ba waxay aaminsan yihiin ra'iisul wasaare Abiy Ahmed maadaama uu ka soo jeedo qoys muslimna inuu yahay nin muslima ee uusan kristaan ahayn ama uusan ahayn nin qoomiyadaha diimaha kale haysta taas waxay iyadana keentay in Ethiopiaankii gudaha ku jiray ee diimaha kala duwan aaminsana Ethiopia waa dad aad u adag diimaha diinta yahuudina xoog badan bay ku leedahay gudaha markii la fariyo Ethiopia iyadana waxay keentay in ay habeen iyo maalin fariimo kala duwan ay u diraan diimahooda madaxdooda oo ama ha noqoto Orthodox-ka ha noqoto ama Catholic-ka ha noqoto ama diimaha kale ee haystaan ba ha noqoto oo dhahan nin muslima waddanka Ethiopia qabsaday muslimiintu way naga badan yihiin Ethiopia waana la qabsanaya hanala la jiro hanala la socdo xaalada noocaas ah iyadana waxaabaha dadka arrimaha siyaasada falanqeeya ay ka hadlayaan qayb kamida waxaabaha Abiy Ahmed laakiin utunta ugu weyn waxay bilaabatay markii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu kulankii Washington uu diiday ee ahaa Mareykanka oo u arkay inuu Suudaan iyo Masar iyo Ethiopia oo si xal ah banaanka uu ku kala marin karo iyo wuxuu sameeyay Abiy Ahmed go'aamadii uu Donald Trump waqtigaas isaga xukunka hayay uu soo saaray ee lagu xalinayay biyaha wabiga Nil ee isku hayaan saddexdan wadan uu ka soo horjeedsaday Abiy Ahmed waa uu diiday wuxuu yiri arintan dhaxdhaxaad kama tihiin sidana xal ma noqonayso shirkina way ka soo bixan safiiradoodina way kala soo laabteen halkaas isku dhaca koobaad ee Mareykanku ka yimid Mareykanka ciddii go'aanka markaa uu wato ka hortimaada waa wax la og yahay inuu talaabooyin aad adag oo uu ku muujinayo awoodiisa uu ka qaado hay'adaha gargaarka ee maxaa la jiray dawladda Ethiopia waxay ku aadeenaysaa in ay qalab ama maadaama uguuga Ethiopia laga jiray isgaarsiinta in ay qalab isgaarsiineed oo satellite-ka la shaqeeyay ay ku caawinayaan Ethiopia ku aadeysa laakiin cadeymo ma ay keenin hay'aduna maanta waxa ay sheegeen in gargaarka Ethiopia ay ka wadeen ay joojiyeen maadaama gargaar loogu talagalay uguuga Ethiopia baqaarada lagala baxay marka bal maxaa hadii yani laga eego dhanka doodda Ethiopia maxay Ethiopia u soo bandhigay laaday cadeymo muuqda oo ah in hay'adahan ay TPLF caawinayaan horta dadku kolka hore waa inay ogaadaan wadanka Ethiopia wadan la mid ah ma aha wadamada kale ee qaarada Afrika ku yaala sababtuna waxa ay tahay Ethiopia dagaalkii halkii in la gumaysto la doona ay galeen ilaa dhirgigii laga soo gaaro oo Mililiq iyo Haile Selassie iyo aan fiirino ilaa soddonkii sano ay TPLF ka talinayso xisbigii EPRDF la dhigi jiray iyagu ee Malazana uu hoggaanku ayay meesha ka talinayeen wadanka Ethiopia wuxuu ku soo nabad iyo caana maalay oo muddo ay ku soo naaloonayeen siyaasad cabursan qarsoon wax badan aan laga ogaan karin waxa ay wadamada qaarada ka sameynayaan iyo waxa ay cid kale la sameynayaan midna ayna cidna aad u fahmi karin wadamada reer galbeedkuna galaan gal iyo saameyn aad u badan bay xilligaasi lahaayeen halkaas markaad ka fiiriso waxay u aragtaa Ethiopia caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan haysta isbeddelkii uu Abiy Ahmed sameeyay iyo furfurantii uu waxbaahiyay ee xurriyadul qowlka dhinaca saxaafadii u yimid hadallada qofku inuu si iskiisa xisbiyada siyaasadeed ay aragtidooda cabiri karaan dadka shacabkii bulshada rayidka ay hadli karaan waxyaabahaasi oo dhan baa meesha iyaguna ku soo kordhay dawladda Ethiopia marka talaabooyinka xilligan ay qaadatay baa waxaa kamida maadaama uu wadanku dagaal ku jiro in arrimahaas iyaga ah haba yaraatee cid aynan iyagu markaasi garanayninna in aysan wax tacaamul la sameynin oo hay'adaha gargaarka eedaha ay u jeedinayaan waa eedo qaarkood marka la fiiriyo lacagtii hay'adda bisha caasi adduunka inay leedahay la sheegay adisoo lagu qabto kaleeto marka la fiiriyo wakiilka hay'adda cunada adduunka oo u qaabilsanaa wadanka Ethiopia oo la sawiraa madaxda TPLF oo taleefannada turaya haysato la arkay oo taleefannada isgaarsiinta meel walba ku shaqeeya waxyaabahaasi oo dhan Ethiopia waxay aragtay inay cadeymo rasmi ah u yihiin xaaladda jirta intaa waxaa dheer marar kala duwan ba waxay sheegayeen inay baabuur cunno lagu wado oo hub ku dhex jira ay qabanayeen waxaasi oo dhan wax cadeyn ahaan ay u soo bandhigeen warbaahinta ama bulshada ma jirto ama caalamka ay u soo bandhigeen laakiin dawladda Ethiopia waxay aaminsan tahay kuna adkaysanaysa ilaa iyo xilligan inay hay'adaha reer galbeedka dawladaha reer galbeedka
يقرا مدم دوبي متكودنا مصلحة الدولة إثيوبيا أين أنا هبايا راتك تلين أبي أحمد وحو هذا كسول عبتي فرنت الدجال كتب لبطة بعد أيضا كملتري إثيوبيا الدجال كسنة كبدا كولجر إثيوبيا لفوق جاميني أبي هذا كتب أفر لبعتن ساعة حفيز كوسو جاي وحاء وتلفنا كل حرير دبل ماسين بعدا أو قبل كأيو جامياش إيشاجة جيس كأفريكا مدح بعدا isagoo oo doonaya in uu gaashaan siyaasadeed ka dhigto ergiga Mareykanka ee qaarada Afrika ama geeska Afrika ku soo wajahan bal dagaalka Mareykanka ergiga iyo galaangalka diblomaasiyadeed ee Abiy Fafay naga sii waa si fiican calaaw sida aad sheegtay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed shalay buu ku dhawaaqay inuu xafiiska dib ugu soo laabtay markii uu xafiiska ku soo laabtay isla markiiba wuxuu bilaabay kulamo diblomaasiyadeed oo dhinaca khadka taleefanka waxa uu ka bilaabay wadamada geeska جمهورية جيبوتي مدحناها إسماعيل عمر جيلو الله هذلي مدحناها صومالي محا عبد الله فرماجو الله هذلي مدحناها ودن كان كيني وهرو مجاكينات الله هذلي مدح لاس وحو كلا هذلي مددي ومقنا يوحي وكلا دنبية لبضة تدباضة هيد وكما قنا خدك يو تلفون نادي يسجارسين حق ورئيسي انت وحاو ديريد إن دجالك وأشياءه حالك ودنك إثيوبيا يوم ما دام يودم إسكو حرام وجيس كسلا يهين قاركون صاحبتي نمر دوبا أكاد حيسو وكورجليو وحماسة كوجرت وكلاته إن ورك قاركون سي شجع يعني حبلية دولة جيبوتي سجارة ما دام إذا ماذا ودنك مريكن كجيبوتي كوسو جيهين وهرستاج كوسا ما يسي أو أي شجع إن ودنك هذا اللي جد دولي كرين إثيوبيا إذا ماذا نايدون ين عاون سمايان أو جيران بالدولة إثيوبيا أرجع حن إذا ماذا مريكن كو سيدا وشجع ماذا حوض قارة أفريقيا إن إذا ماذا وحوش شجع إن يجري كرين إني تام إثيوبيا السجع وربهين تو شجع بس عادي وشجع ها لكن دولة إثيوبيا إن جيبوتي وأيديدي نحن صوماليا يضنا وأن أجنها وصوماليا إثيوبيا مدوين كنا معلاقات كود أدو ونكسنا كينيا وحو كلها دلية دولة مريكن كترك صدح جر يوكو صار لابتي وزير كأريمه هدي بدأ ودن كمريكانكو. وليبا وقت جه هذا ومغنابي أحمد دالكم مغنا مربو يمد كهر مربو يمد حواه لجلا هلا يكين وحكم دها أرنتا إثيوبيا سدي عدد السياسة داد أو دم هذا جيس كأو صار لهاين أريمه يجا ويسكت ده يا مرك أبي أحمد إنه رقق وحين تصدر وقبل سنة ها إرجع أو دم هذا جيس كأفريقيا مريكانكا إنه استجون كوسو وجهين يا ودم هذا قاردة. إنه فلتمان إيمانيو وحباس مركان فير إنه مركا madaxweynu saddex laas wadan yukolkii hore la hadlay xaaladda jirtan oo warramay kadib hadana wuxuu la hadlay oo maanta la hadlay wadamada Senegal oo kaleeto DRC Congo oo kaleeto South Africa oo kaleeto dhamaan madaxdaas wuxuu kala hadlay arrimaha qaarada iyo isku tashi in la sameeyo waxay tani soo baxaysaa xilli uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu soo jeediyay markuu dagaal ka soo laabtayba in wadamada qaaradu ay qasab tahay in ay ku yeeshaan jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa xubin joogta ah isagoo ka duulaya xaalada ay wadamada qaaradu ay ku sugan yihiin waxa kale oo isagii iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha ku xeynkiisa oo hadda xafiiska ku siisamay dhameeyay mekanon isaguna intuu ra'iisul wasaaruhu maqnaa oo marar kala duwan baraha bulshada iyo warbaahinta uu gaarsiiyay oraah dhahaysa Afrika waa inay isku tashata iyadu ayna dhexdeeda xalaysataa dhibaatooyinkeeda ma aha in dibadda wax laga soo waariday lagu xaliya waxyaabahaas markaa Abiy Ahmed uu isku miisaamay isku ururinayaan mudada hagaag Abiy Ahmed waxa uu diiday in uu la kulmo ergiga Mareykanka ee geeska Afrika Jeffrey Feltman waa uu ka laabtay Ethiopia waxa uu la kulmay wasiirka maaliyadda ergigaas kadib wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka waxay qorsheysay in wasiirku u yimaado Kenya waa loo diiday in la qaabilo waxa ergi ahaan loo diray Uhuru Kenyatta marka ma la dhigi karaa guusha Abiy ka gaaray iyo cadaadiska Mareykanka iyo kampaynka Abiy Ahmed Cali ku jiro in Mareykanku geeska Afrika uu ku fashilmay way muuqataa ma dhigi karnaa si marka loo fiiriyo way muuqataa si marka loo fiiriyana Mareykanku marka la fiiriyo wali lama dhihi karo uu fashilmay oo siyaasadiisa wadamada geeska laakiin marka aan guud ahaan talaabooyinkii muddadii hadda u dambeysayba ama ha noqoto doorashooyinkii Uganda aan ka soo bilowno wadankan Kenya oo aan ognahay saameynta wadamada reer galbeedku ay ku leeyihiin xanuunkan COVID-19 oo isaguna saameyntiisa watay wadamada South Sudan iyo Sudan oo iyaga laftooda muddooyinkii u dambeeyay kala goona oo midna uu Ethiopia South Sudan iyo Ethiopia dhinacaada jirta loo arkayo intii dagaalkani socday ay mar heshiis military kale saxiixdeen taliyaha ciidamada military ee Ethiopia Burhanu Juma iyo taliyaha ciidamada South Sudan sidaas si lamida Sudan xaaladda ka taagan oo aan ognahay dhowr afgambi oo kala duwan inay ka dhaceen dagaalka Ethiopia iyo u dhaxaya Sudan oo kale to waxyaabahaas oo dhan marka aan fiirino waxaad moodaa TV xireenko ka sii horeysay intaba marka aan fiirino
maraykanku saameyntiisa wadamada geesku in lagaga badan yahay muddooyinkan waa ay muuqatay wax soo socday beena ahayd oo dawladaha dawladda shiinuhu waliba inta u badan ka shaqeynaysey haddana waxaad moodaa talaabo qaadiyada inoo muuqda marka aan fiirino iyo maraykanka inaan cidna dhag jalo u siinaynin talaabooyinkiisa u dambeeyay ethiopia oo islahaa deecidiba kaagama horeyso ruush iyo imaaraad carab iyo turki iyo jayna iyo eraan iyo yaa uga fara dhuuban maanta oo waa kuwan ay tblf eedeymaha u badan ay jeedinaya waxaa ka mid a diyaaradaha eraan iyo imaaraadka carabta ee droonka yana leenaya oo waraaqdii hadda u dambeysay iyo golaha ammaanka iyo jamciyadda qurumaha ka dhexaysa u direen waxay ku qoreen dhibaatada ugu badan oo dawladahaas aan u haya waa inay beesha caalamku indha dheer u yeelataa arrintan ay ka hadashaa dembi dagaalla arrintan loo aqoonsada waxbaas o dhan marka aad fiiriso dee maraykan horta fashil muusmahayo oo kolley siyaasadiisu way ka weyntahay wadamadan dhaqaaluna inta badan wax ku maamulaa maraykan laakiin hadda korkaasu tallaabooyinka aad moodaa inuu ka bilaabo o joe biden iyo valadimir putin waa kuwan shalayta kulanka yeeshay jayna iskuma fiicna iyaga oo waxaad moodaa xiisadooda inay sii xoogaysanayso haa markii loo fiiriyo laakiin maraykan galaangelkiisa wadamada geeska iyo sidii uu moodayay inuu suu doono markaaba ka yeeli karo arrintaas sannadihii u dambeeyeyba arrintaasi ma aynan u hirgelin waxaana dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya leeyihiin maraykan tallaabo qaadiyadiisa oo uu xilligii madaxweyne donald trump arrimaha dibadda fashil badan uu meelo kala duwan ka yimid unbay qayb ka tahay arrintaniyo fashil dowladda maraykanku guud lama dhihi karo siyaasadda hadda dadka falanqeeya geeska africa waxa ay ku doodayaan ama maraykanka ku eedaynayaan madaxweyne john biden waxa uu qaaday waddadii siyaasadii gugii carabta ee lagu burburiyey bariga dhexe in geeska africana loo burburiyo si saameynta maraykanka iyo baabal mandab ay u muuqataysan meesha uga bixin makuu muuqataa maraykanka inuu burburin ka wada geeska africa maraykanku wax hadda muuqda oo tallaabooyin ah oo dowladahaas uu ku saameyn ah uu ku leeyahay oo cad oo la dhihi karo tii bariga dhexe tu lamidaa socota ma jirto ta bariga dhexe oo kaleetana marna kama dhacayso wadamada qaaradda africa sababtuna waxay tahay wadamada qaaradda islaam wadamo muslimiina iyo wadamo aan muslimiin ahayn bay isugu jiraan wadamada qaaraddu waa dad iska sabool aha oo dhaqaalahaas dunida ka yimaada oo maraykanku in badan oo ka mida isagaaba quudiya ciidamadooda mushaaraadka laga bixiyaa tababaro ciidamo la siiya saameynta uu ku leeyahay kuma uusan lahayn wadamada carabta laakiin wadamada carabta dagaalka lagula jiray wuxuu ahaa mid maadaama ay tahay xaruntii diinta islaamka oo dhulkaasi uu yahay dee dhulkii xoradii muslimiinta ay tahay oo dowladihii islaamka ay ku yiileen baa maraykanka dagaalkiisu wuxuu ahaa saameyntiisa bariga dhexe in ay ballaarato weynaato lana yareeyo saameynta ay dowladaha muslimiintu mar walbana dagaalka halkaas ka socda wuxuu yahay waa mid ku wajahan diinta islaamka sababtuna waxay tahay markaad halkaas fiiriso wadamada ku yaalla iyo wadamada la burburiyey iyo cidda lagu ilaaliyo wadamada reer galbeedka ee xijaabka ay u yihiin oo israa'iil aha haa wuxoo dhan waxaad moodaa in dowladaha reer bariga dhexe iyo carabtu ay mar walba isku dhacsanaadaan isku mashquulsanaadaan iyagu ayeen si israa'iil u awoodaysato amaba ugu yaraan ay u nabad gasho oo iyada waxa weeye dhibaatooyinka ay kuwan un ku noqote ayna xaggooda jirsanin dhibaatadu aad iyo aad aa mahadsantahay gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay xaaladda ethiopia xaggee ku dambeyn kartaa dhowr arrimoodba xaaladda ethiopia way noqon kartaa wejiyo way kala yeelan kartaa horta hadda marka aan xaaladdan aan taaganahay dhulkii ay dawladdu dib u qabsatay baa maamuladii lagu celiyey oo dib u habeyn baa socota compolaja oo kaleeto oo magaalada dekadaha ugu badan warshadaha ugu badan ee ku yaalaan waddanka ethiopia waxaa maanta maamulkeeda uu sheegayay inay xabaal wadareedyo iyo dhibaatooyin badan oo kooxdii t b l f ay ka geysatay dad badan ay laayeen lasoo qufay magaalooyinka kaleeto disai oo kaleeto ama lalipela ha noqoto ama kuwa kaletaba ha noqote dhammaan hadda dib u habeyn magaalooyinkii oo burbur aad u badan uu ka jiro baa laga shaqaynayaa nimankan amxaaradu abi axmed way eedaynayaan hadda iyagoo dagaalkaas uu la galay oo waddanka ethiopia dhibaatada haysata qaybta u weyna iyagu yihiin la aaminsan yahay maanta waxay ku eedaynayaan inuu abi axmed ogolaaday inuu kasoo baxo tigray iyo maqala oo uu u sahlay t b l f inay deegaankooda soo gasho t b l f na qorshayaasheedii mid ka mid a u hirgelay oo ah burburinta deegaanka amxaarada sababtoo ah bangiyadii goobihii ganacsiga iskuulaadkii guri magaalooyin dhan baa la gubay oo dab la suray oo guri dhagaxa ma ogiyay wax kaleeta uusan ku soo harin waxyaabahaasoo dhan markaad fiiriso marka dadkoodiina waa la laayay dad qaar ka mid a dadkii oo warbaahinta la hadlay markay ciidamadu meesha tageen waxay sheegeen in iyaga shaksi shaksi loo canshuuri jiray sida biyaha iyo korontada lacagta looga qaado oo kaleeto waxyaabahaasi oo dhan oo caqabado ah
hagaajintoo dibe hadda dawladdu sida ay sheegtay qorshayaasheedu ku jirta ee TPLF iyaguna ma hadhano oo maanta qaar kamid saraakiisha dagaalka uu gaaminaya hadlay shalay taafayeenkooda iyo daraad ba hadlay habeenka si horeeyay Debrason Gabra Mikael oo ninka TPLF oo dhan hadda hoggaanka u ahayba hadlay dhamaantood waxay sheegeen inay istaraatiijiyad dagaal wadaan wararka qaar kood waxay sheegayaan in ciidamada TPLF ay deegaankoodii aadina dhinacan deegaanka oromada maadaama dhisay ay xuduud deegaanka oromada la leedahay inay halka ka galeen oo ay woolo iyo niman kale yiraahdo OLF ee oromada ay isa soo kaalmaysan ayaan oo dhibaato hor la laga cabsi qabo iyadana halkaas ay jirto laakiin isku soo wada duuduubo TPLF awood ay ku sii shaqeyn karto maanta oo ay dagaal dawladda kula sii jiri karto male muddo sanad ah iyo dheerad bay bishii sanadkii hore ee bishii 12aad ee November bay dagaalku u bilowday ilaa maanta ay dagaalka wadaan intaas oo cunan qabtay inay saaran tahay biyihii ka xiran yihiin korontadii ka xiran tahay adduunkii kale ta laga xanibay ee wadamada qaar oo la sheegay in ciidamo geyn lahayn oo ciidamo xitaa iyaga oo maalmi hore u cararay iyo dadkooda qaxootiga ah ee Suudaan u cararay ilaa 30 kun la sheegay in gudaha Suudaan ku go'doomeen oo dawladda Ethiopia waxaaba xuduudkan ay u adkaysay ay kamid tahay iman waxaaba soo dhomarka markaan isu miisaano dagaalka Ethiopia inuu sii socon doono dad badan baa qaba laakiin Ethiopia arinta ay aadka dadku uga dhawaajinayaan ee ah Ethiopia way burburaysa ee qaar kamid wargeysyada caalamka baa waxay leeyihiin Yugoslavia faafaysa een Masiriyay wadadii Syria haysa qaar kamid wargeysyada reer galbeedka baa waxay qorayeen een Masiriyay noqotay Masiriyada Afrika noqotay Ethiopia waxyaabaha soo dhan kolka aan fiirino sida laga sii dhigayo ma aha waxayna qayb ka tahay taasi propaganda reer galbeedku abuurayo ee lagu taageerayo TPLF sida ay dad badan arintaas ay ka qabaan aad u mahadsan tahay intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena gaarka ah ee aan uga hadlaynay xaaladda wadanka Ethiopia iyo dib u soo noqoshada xafiiska Abiy Ahmed Cali uu dib ugu soo noqday iyo diblomaasiyadda guud ee Geeska Afrika